بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كي بملك سودون دعالة كجوكتان ومركة يو آيرو تي في وبرنامج كيني تحنها إنو كيهل لني تحنها تاريخ دا الصومالي دا يحريركا اللي ليهين أنبيضا وقيبتي سديلات قيبتا مانتا إنو دول تاقن نحي هوري تدبو قيبو دا هوري أنو قصو حضلني إن حريركا أون ما هاني وحينو كحضلني وح بدن أورخلتي بلسو دا الصومالي دا إن بدن أو آيين أما إي كفا إيدين برنامجك انت بدن وحايو مرتيا ان بروفيسور قاسم حرسي فارح او اقونيها الصوماليات ودغن اوتوا دلك كندا قاسم سو هارو شيغنا وحاو قوري بوغا او تلا بدن او 220 كرو لافيسا وح بدن او كو تخلقو ارمها سياسه تاريخ دا ديغانادا ددكا افكا انت بوا او كهدلي قيبتان مانتا وحن كوسو غولانادا دونا تحانها سانو شيغني نبي الله ادم عليه السلام يا عوا قصويك يعني كوسلسنا هيانك نلشودا أما جديجي نلشودا يا أرمك على أو مهمة أو بلشودا يروح يدونه يعني وح يسكوي دينه يعني بروفيسور سولوين كديب سؤال شيء ده وحوي يا أن ما أنت درك كوسولوين يو نبي الله آدم عليه السلام سو دين تو ما يسن شيءين إنه كوسو دقي دلك إنديا سولو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أدب دوما أتصنت هاي أن فيصل أبرونة أن أذكى أصحاب كل شقي سبا يأنت إن تعاون سبا أن سؤالش جواب تدوحة تاي سؤالش أن أنت يعيو كسر تجي أن علوم هذا شكتي على هاي أرن كاسقة وحويان وأرن أن لسكيري لكن أن لا فيرسنن and in raadiski sala galana dadii isku mashquuliyo waxaan rabaa in wax dhab ah la raadsho marka aan hadiid farabadan baa ku soo aroortay arrinkaas iga ah hata laakiin hadiidta kulligood waxa wayan waa daciif aan kulligoodna waxa ay ka soo wada horjeedaan waaqaca cad taariikhda iyo aqliga iyo cilmiga intaba aan waxa wayan aan hadiidta iyaga ah marka aan tusaale ka soo qaato waxa kamid ah hadiidka ugu caansan waxa uu yahay mid uu soo wariyay nin la yiraahdo ibn asakir aan ibn asakir oo taariikh dimashq uu ku qoray xadiidka isaga ah aan waxaan xadiidku yahay nazala aadam aan al-hind wastawhasha aan nabi aadam wuxuu ku soo dagay hindi wastawhasha marka uu kaliyoobay oo waxa uu dareemay aan ka qurb kalinimo marka halka ka soo dagay nabi aadam kaliya ayuu sheegayaa hawa ma sheegayo aan asayna wuxuu jir kelinima ayuu halka ugu basan baasay oo cid uu weehabayay tan iyo muddo ayuu ka wadaa aan laakiin xadiidka isaga waxa macnaa culimada oo ugu dambeeyay aan Albani ay cadeeyeen inuu yahay xadiis daciif ah oo silsilada xadiis daciif ah ee Albani ayuu ku qoran yahay aan marka taas markay sidaas tahay waxa kale oo jira marka aan culimadii aan culimada muslimiinta oo dhan oo kuwii hore oo dhan aad bay isugu khilaafeen ilaa iyo 10 aan qaybood bay ugu kala baxeen aan halka uu maartay aadam ka soo dagay ama xawla ka soo dagay aan waxaase markaas anaha qaar qaybaha ugu kala qaybsameen waxa kamid ah aan qayb oranaysa aadam waxa uu ku soo dagay hindiya laakiin hawa waxa ay ku soo dagtay magaalada jeda ee baqdees cudiga hadda maanta loo yahay ah aan waa hal qayb baa dhahaysa qayb kale waxay dhahaysaa waxa uu ku soo degeen labaduba waxay ku soo degeen Hindiya aan qayb kale saasi sheegaysaa waa culimada sida isku raacraacayaan ama isku waafaqayaan qayb kale waxay sheegaysaa waxay ku soo degeen ana magaalada Daif aan qayb kale waxay sheegayaan aadam waxa uu ku soo degay magaalada Daif iyo magaalada Makkah dhexdooda meel ah oo marka la yiraahdo dowlad yar ah oo daxna la yiraahdo halkaas ay ku soo degeen aan qayb kale waxa ay sheegayaan oo maxay to Ibn Kathir oo mufassirka ugu badan yahay ayaa waxa uu sheegayaa in aan uu aadam ku soo dagay Hindiya aan laakiin hawa ay ku soo dagtay aan dalka Jeddah ee magaalada Jeddah iyo agaarkeeda ama magaalada Daxna ay ku soo dagtay dowlad la yiraahdo ee Saudiga marka waxa uu sheegayaa Ibn Kathir in aadam markii uu ku soo dagay India isaga oo kaligiis oo marka macnaha aan cidna la socon ayuu meesha ku soo dagay
markuus halkaas kusoo degay waxaa dhacday in macnaha waxaa lasoo degay xajarul aswad. xajarul aswad buurka aswadka kacbada yaala dhagax madow ayaa lasoo degay. marka dhagaxa madow marki uu lasoo degay haddana waxaa lasoo degtay abeeso. dhagaxa madow waxaa su-aashu tahay dhagax madow macnaha goormaa la sameeyey, kacbada goormaa la sameeyey, waxaas oo dhan baa meesha ku jira in la baaro. marka haddana dhagax madow iyo cadaan iyo guduud waxa uu yahay ma wax xikmada ay samaynaysaa, mise waa tilmaan oon meesha lagu tilmaansanayo bartamaha adduunka oo dhan ah udubka lagu tilmaansanayo, miyaa waa isweydiin weeye. waxaa kaleeto markaas macnaha halkaas waxaa iyaguna soo wariyey xadiidku tix raacayaa isaga laftigiisu. marka waxa uu leeyahay marka iyada ah waxa uu sameeyey aadam marki uu jannada kasoo baxayay ayuu wuxuu soo qaatay cantoobo ah geedka geedka udugga ah, geedka udugga caleemihiisa ayuu soo xaabsaday markuu soo tegayay. marka arrinkaas horta macnaha nebi aadam uma cuntanto hadalkaas sida aniga ila tahay, waayo waxay noqonaysaa qof intaa tiri gurigaga bax markuu sii baxay in alaab sii xaabsaday lasii tegay xag. marka wax macnaha hadalkaas ma sameynayo, laakiin haddana si kale waxaa laga yaabaa in qaab kale uu isu tusinayay ama axaadiista kuwa sameeyey ay isu fahmayeen in maaragtay qaab kale ay waxun tix raacayeen. waxa ay tix raacayeen laftigooda baa marka noo caddaynaya in ay meesha soomaaliya tahay. oo maxay tahay waxa ay leeyihiin oo ibnu kathiirna uu tafsiirkiisa iyo mar walba ku sheegayaa waxa ay tahay in uu soo qaatay markaas cantoobo ah jannada markuu kasoo baxay cantoobo oo geedka udgoon ah. markaa geedka cantoobadii ayuu ku beeray indiya, markuu ku beeray geedkaasaa ka baxay. ilaa maanta waxaanu ka keensanaa u jiray waxa udugga ah dalka hindiya. halkaa marka waxaa weeyaan meesha hindiya uu u maleeyo waa soomaaliya, waayo soomaaliya iyo indiya waxaa weeyaan ama markii horena da waba isku deganaaya, markan dambe ay kala go-eenna weli isku cilaaqay ahaayeen oo isku nooc bay ahaayeen oo qabiilada soomaaliyeeda qabiil walba waxaa ku jira nus hindi ah hadeer. marka iyagana xaggay maadaama xagga ka wada jiraan hindida qaybteedii dhaweyd unbay la tahay isaga. sidaa darteed halkaas ayaa waxaa laga keenaa dhulka udugga oo ah marka soomaaliya. mid kaleeto marka qaabkaas waa daliil kale weeye. qayb kale waxay sheegayaan in marka uu kusoo degay meel dhinacaa ka xigta la leeyahay meeshaas india, macnaha soomaaliya iyo india isku xiriirkeeda camal dhinacaas meel naga xigta ayuu leeyahay. marka waxa uu leeyahay maalan xasan albasri oo kaleeto isagana waxa uu leeyahay aadam wuxuu kasoo degay hindiya laakiin xawa ayaa jiddo kusoo degtay, ibliisna waxa uu kusoo degay magaalo la dhaho bidistimstan. magaaladaasina waxay ku taalaa basra agteeda ayaa ahayd oo dhowr mayl ay u jirtaa basra. marka abeesadiina waxay iyaduna kusoo degtay ayuu leeyahay meesha la dhaho isbahaan meel la dhaho xadiidka waa Iran weeyaan maanta ya Isfahan waa Iran maanta ha Iran halka Isfahan bay marka abeesadiina kusoo degtay. aadamna waxuu kusoo degay hindiya, xawana waxay kusoo degtay jadda sacuudi carabiya, ibliis shaydaanna waxa uu kusoo degay basra iyo ciraaq halkaas kusoo degay. marka hadalladaas oo dhan waxay u muuqdaan hadallo oo maaragtay aan si ahaan loogu fiirsanin oo in dhulna la yiraahdo ibliis baa kusoo degay dhulna aadan xagaa arrinkaas ma macnaha caqliga uma cuntamayo cilmigana uma cuntamayo. mid kale ku sheegayaan maalan asafa walmarwa ibnu xaatim oo kale siduu soo warinayo waxuu leeyahay asafa ayuu aadam kusoo degay, xaawan waxay kusoo degtay almarwa. marka safa iyo almarwa waxba isuma jiraan, waa talaabooyin. haddii ay baarashuud kusoo degayaan dee baarashuudku qofna xagga ku dhici karaa qofna xagga xataa. marka midda kaleeto waxaa aad waxa dhan u burinaya qaabka ay u dhahayaan aadamna meel buu kusoo degay, xawaana meel buu kusoo degtay, dabadeedna way cidloobeen, mid walba kelinimadu dareemay iyagoo colahay soo kala degeen. markaasay midba midkii kale tabayay, way isdoondoonayaan intaasoo sano saa isku helaan sheeke romantic ah bay ka sameeyaan. marka taasina ma u cuntamaysa qur-aankana.
وهجاء ان وايه ان غيبت انسان اسو غنانده اما قودب كان كوبات وحان كو نقونيا بسن باسكي يو يا ما هناو يكون دعي سيد اللي هي آدم عليه السلام يكون سعيد دقي أما عدل وهابي هل كاسي بركة هديل ديبلوسي أجو دي آدم عليه السلام ما دام يو هي أبيه آدمها ما لا أوران كريا ما دعي كريسو أما ما نقول إيسو إن عدل وقف كي لا إلا الله بدأ أو عدل إسكت جو أو هل كاسو كم يا هناو هل كاس أدي وسيد وركتان أن هلك أيضا وحنا أركا أشياء كذا سوى أشياء خيالية أو ملها على ربي الرجع يدوم الكسيدة أي سورة الرادية عن ولقى أبو ريدي أن أي تعي مركا قصدا سوى كسر جدا القرآن الله سبحانه وتعالى أن الله وحده القرآن كل يهي سورة البقرة أيو الله وحده كل يهي فأزلهم الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم عدو بعضكم لبعض عدو عدو وقاركين بقارك العدو جهاية الدقة ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين مركا وحان ليدهين محاية طور لولك أياد كل يدهين دقنان شو يحسلوني مركا هلكا وذا الدقة أياد الدقة أياد اللي يري معناها آيات كالتا الله سبحانه وتعالى وحو كل أياد قلناها بدو منها جميعا كل جن أن أديكوا سلطيرة تجا أدينكوا إن وذا تيرة كبح ماشان أو كذا بعه مركا أدينكوا وذا تيرة بو إلى هجرة ما تقولوا كلا فردي سر أو من دون ما كلا فردي نجا هل كان القرآن كل مركا كسر جدا أن عاش كذا سي وح كلا أي كسر جدا مركا أن عقل عادي جاه واقع آه سببته آه أن حتى لبروح أو مركا كل جود سلطة عادي dul ayna garaneyn ama planet dul kaliya ma aha planet ayna garaneynin oo mars oo jupiter loo dirayo oo mars iyo jupiter loo kala xabaabiyay ana wax ma aha maxay galabsadeen oo dambi ah ana ma aha aqal gal ma aha way waan ka soo gudbeyna waxa jira arintan imi kaad ka hadlayso hadiis ahaan iyo quraan ahaan intaba madama aad in badan ka hadashay iyo adiga fakarkaaga soo isku hor iman kari maayaan bal halkaas ino faafay wixii quraan ah iyo wixii xadiis ah iyo adiga fakarkaaga ah wixii cilmi baaris aad sameysay bismillaahir rahmaanir rahiim waxa wayan wixii quraan ah horta waa quraan oo waa biyo kama dhacaan quraanka waxa culimada oo dhan ay isku waafaqsan yihiin in uu yahay daliil qat'iyyat daliil wa macnaha thubut waxa uu ku yahay ku sugan yahay إنه قطعية الدليل يهي أو وركيس وربي كما دعان يهي أما حديثك وحالها ظنية الدليل ظنية الدلالة وحقو دليشي صعد وكوحي رمتها شكي مرك حديثة دا عرفتها وحاد حقو لها دائنا تكشف قبل يسأل ما يشعقو عرفت حديث اسكهو بي ويجان هرايها كلبو دي قرآنك لكن هو قطعية كما دعان معناهم بعد اسكهو بي نسان بس حديث كادو صحيح يا هاي ميادن سيدا وقادن ما يا صحيح لفت جسال إسكوها استا أو هذا هو هريوة مشتري على مدى أرنك سو أرن دار مثلا واحد شرتا واحد إسكونا على كتاب كل جرا بخاري إنه جاي أصح الكتاب بعد كتاب الله أو القرآن ككل روحه أما لسما إنه جاي أرنك أسمع واحد كتير شبه هو ينفر بدن مر بدن شكي بدن aya ku jira oo halka ka muuqda oo tusinaya bukhari ku xagee ka yimid macnaha ninka bukhari loo bixiyay magaalada al-dahaya ee laakin buuggan xagee ka yimid su'aal weyn oo ah oo dilisha ugu dambeysa waxa ay tahay hadda usbuucan ee madaxweynaha ruushka putin ayaa waxa uu ballan qaaday oo hadda daabacay malaayiin buug bukhari ah malaayiin nuskhadood oo bukhari ah ayuu daabacay dadkii ayuu wuxuu rabaa wax yar muslimiintana ugu deeqaya qof kasta muslimnimada siinaya wasaa loo siinayaa kuwa aan muslimka ahaynna la siinayaa halkaa waxaad ka garanaysaa waa siyaasad waxa weeyaan bukhaari macnaha maadaama wadanka rashiyan ma nahaa nin rashiyan ahaa inuu taariikhda rashiya lagu dhisanayo baa halkaa ka fahmaysaa sidaa si la mid ah ayay marka arrimahaas u dhisanayaa wayah maadaama okay quraanka maadaama tiri isagu waxa weeye biyo kama dhibcaan ma waxa leedahay xadiisyadu marka waa in la iska hufo waan garanay intaa adigu marka fakarkaaga iyo cilmi baaristaada
arrintan maynan iska hor imanayni. Macnaha fikirkayga waxa uu yahay, fikirkaygu waxa uu ku salaysan yahay taariikhda suurtagalnimada, maxaa suurtagal ah iyo taariikhdii maxaa raadoo lahayaa taariikhda kale oo la qoray maxay ka waafaqaysaa waxyaalo noocaasa. Oo masalan marka la dhaho Indiya kusoo degay, Indiya meesha ay hadda tahay, marka magaca Indiya warkiis iska daa, laakiin dhulka isaga ah waxaa isku dheganaa dhulka Soomaaliya, marka meel Hindiya la dhaho xagga maba jirinba. Waa logica caadiga taariikhdii sugaysa oo waxwalba sugayaan juqraafigii sugayo. Marka sheekha hadduu saa yiraahdo, isagu sheekhaasi waxa uu ka ambaqaadayaa ama qof baa kaga horreeyo yiri ama isagay la noqotay, laakiin cabdilla kasii weyn mu haysto. Aniga marka waxaan isu keenayaa qur'aankii iyo taariikhdii iyo juqraafigii iyo wixii suurtagalnimada ahaa oo dhan iyo antropologiga iyo waxaasaas isu keenayaa. Waya, waad mahadsantahay raalli ahada. Waxaan kuweydiinayaa su-aasha oranaysa maxay ku kala duwan yihiin saddexda khabri ama saddexda xabaal ee xaawa ama caawa, maxaase loo leeyahay khabrigii nabiyullaahi aadam calayhi salaam? Bismillahi raxmaani raxiim. Horta nabiyullaahi aadam qabrigiisa ilaa hadda wax sheegay lama hayo, laakiin waxa weeyaan waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin haddii aan fiirino macnaha qabrigii laftigiisa waxaa dhici kartaa. Horta kow waxaa laisweydiinayaa xawaa iyo aadam markay caruurtoodii ay dhaleen oy la joogaan ama caruurta abkow iyo u yihiin xataa la joogeen, ma garanayeen in qof la aaso? Taasaa su-aal ah. Qisadii marka waxaa jirtaa Qaabiil iyo Haabiil, laakiin qisada iyada ah ma caruurtii isla kuwii ay dhaleen ba mise waa kuwo fac danbe ah? Yaa iyadana su-aal kale ah. Waxa marka taa laga tago waxay noqonaysaa dadku ma yaqaaneen berigaas in macnaha la is xabaalo ma yaqaaneen, oo macnaha meel laysku duugo, dhulku laysku duugo. Hadday jirtayse oo la yaqaanay, keebaa kan kala aasay weeyaan su-aashu. Haddii taa laga soo haro, haddana caruurtoodu marka ma yaqaaneen qaabkan iyagu hadday yaqaaneen, xataa caruurtooda ay u sheegeen oo ay kala dardaarmeen, waxay u baahan tahay laftigeedu wax practice in la sameeyo oo rehearsal waxa la dhaho, isku day meeshii tijaabooyin la sameeyo, ma lasoo sameeyey weeyaan. Haddii masalan uu midkoodna kusoo koray oo muddo soo joogay qaaradda Hindiya, qaaradna soo joogay Sacuudi oo kaleeto, labadoodii markay kala ambadeen soo midba xayawaanadii meesha joogay xataa fikir kama qaadan karo oo fikirkooda ma kala duwanaan karo, ilan way kala baahayaan. Marka sideebu uga soo su-aalaha kaleoo tiro badan qof walba iska garan karo aanan sheegin waxa ka mid ah, sideebuu halkaa uga soo lugeeyey, ma GPS buu watay, ma telefoon baa lagu hagayey? Marka waxaasoo dhan baa meesha ku jira, laakiin taasoo dhan iska daa qof walba garan karaa. Waxaa weeyaan dadkii ilaa maanta la joogo ayaa ulamaha adduunka ku nool kala bar ku dhowaad waxaysan aqoon qofka in la aasaba, oo qaar gubah iyo qaar tuura iyo qaar derbi saare iyo qaar geed kor saare iyo way noqdeen. Marka ilaa maantadan ayaa caan ahayn aasidii. Haddii xag diin ay noqotana oo diin ahaan Alla kusoo faray, marka waxa weeyaan waa sidii Qaabiil iyo Haabiil, laakiin qarnigee bay bilaabatay wey su-aasha. Marka su-aashaadii kale waxay ahayd baan u malaynay farqiga u dhexeeya saddexda xabaalood. Okay, farqiga u dhexeeya waxa uu yahay buurta meesha Jadda ah iyo saddexda meelood, buur Hayde oo Soomaaliya ah iyo buurta la yiraahdo ku taala dalka xataa Sri Lanka, oo macnaha iyaduna buurta ay labadaas buurood aad bay isugu egyihiin. Buurta Sri Lanka ku taala magaceeda waxaa la dhahaa Konikal baa la dhahaa. Konikal oo dhirkeedu dhan yahay 2,243 mitir ayay cirka ka dheertahay. Marka buurta buur Hayba way ka dheertahay. Waa sida ay laga soo xigtay marka qoraalo badan ay jaamacadda Chicago ee Mareykanka ay qaaday sanadkii 2011. Marka waxaa jirta qaabkaas, buurtu way ka dheertan xaggaasa dheer Sri Lanka, laakiin wax kasta oo kale waa iskaga mid. Waxaa keliya ay kala duwan yihiin dhirkaas
iyo buurta Sri Lanka oo mar kasta cagaar cagaar ah oo beero iyo ka fiican weeyaan, meel qurux miran ah, iyo tanna dhulkeena maadaama dad dhib badan iyo xoolo leeyihiin aan dhulkii badanaa ka dhigaynin Greenkaas. Qaabka laakiin qaab samayska waa boqolkiiba isku mid weeyaan. Intaa mid marka ay tahay, waxaa kaloo ay iskaga mid yihiin macnaha waxyaalaha kale iskaga mid yihiin waxaa ka mid ah juqraafi ahaan meesha ay buurta Kanyakis kaga taalo Siribata ay kaga taalo dalka India, dalka Sri Lanka, iyo meesha ay Soomaaliya buurheyba kaga taalo waa isku jaanba'an yihiin labada waddan. Meesha ay uga taalo si jaango'ni la sameeyey ayay cabir iyo waxba iskugu jaanba'an yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah mucjisada weyn ah waxay tahay buurta Sri Lanka agaarkeeda ama magaceeda hore oo dhan waxaa loo yaqaanaa magac Nuwara Eliya. Nuwara Eliya maxay tahay marka? Waa eelihii nuurahayay. Xaggan macnaha maxaa loo yaa buur haybana maxaa loo yaqaanaa? Waa buurta buur haybe Nuuray la dhahaa, Nuuray. Marka Nuuray iyo Nuwara waa isku Nuuraydii weeyaan, halkaas waa mid. Haddana Eliya waa la dhahaa, waa dadka meesha degan weeyaan magacoodii. Markaas labada qabiil, qabiilka degan buur haybe iyo qabiilka xagga degan magacay isku mid ka yihiin, dhaqanka isku mid ka yihiin, qaab nololeedka isku mid ka yihiin, dabeecadda isku mid ka yihiin, midabka xataa waa isshabahayaan. Intaas waxay ka mid ah qaybtan waxaa la dhahaa kuwa India buurtaas Sirbate degan waxaa la dhahaa Eliya la dhahaa. Eliya marka maxay tahay? Waa warcad buurtii waana waa isku magac, yaa buurayga Nuuray iyo Nuwara way iskaga mid yihiin. Qabiilkan Eile baa la dhahaa marka degan buurhaybe, kuwaasna Eliya waa isku mid weeyaan, magaci waa wadaagaa. Markay sidaas yihiin eylaha oo Soomaaliya degan waxa ay u kala baxaan laba qabiil bay kala yihiin. Labadaas qabiil oo ay kala yihiin waxay kala yihiin kuwa la yiraaha Gogoshis Qabe iyo Guli Waabayo iyo Gogoshis Qabe. Gogoshis Qabe waxa uu macnuhu noqon karaa qof dhulkiisii joogay oo xasilnaa oo balaayo qabin meeshiisa joogay. Waa meesha reegada ay ka dhahaan galti iyo guri oo kale. Ilaa ninka gurigiisi uu joogay, gogoshiisii uu joogay, ninkaana waxaa la dhahaa Guli Waabayo. Guli waa qof habeen soo safray weeyaan, habeen soo guulay oo Waabayo ah, sun balaayo la yimid weeye. Waa magac ay leeyihiin hadda, waa dhulkeenaan dhexdiisa buurhayde. Intaas markay tahay qaabka waxaa jirta qaab nololeedka, waxyaalaha ay iskaga mid yihiin waxaa ka mid ah hadalladooda mathalan iyo digriyadooda iyo xadrayntooda waxay dhahaan mar walbaba nebiyow nebiyow, oo macnaha ah nebiyow ab aadam, saasay dhahaan kuwa buur Jabal Xawa buurhayba degan. Kuwaas kalena isla ereyadaasay dhahaan oo tabtaas oo kaleeta ah. Waxaa kaleeta oo jirta marka inay haddana iskaga mid yihiin siyaaro ayay sameeyaan, oo siyaarada ay iskaga mid yihiin, boqolkiiba boqol iskaga mid yihiin. Waxay kaloo sameeyaan siyaarada markay joogaan baryootanka ay baryayaan waxay dhahaan siraadka ilaa North Dosi. Marka siraadka waxa weeyaan waa dadka Soomaalida oo dhan iyo xataa wadaadadoodna xataa waxay u yaqaaneen aakhira meel oo tin yar taallo oo lagu ordaayo, waxaas ay u aaminsanyihiin. Taasna waxba kama jirto, laakiin waa baab kaleete. Waxa weeyaan waa Ilaahay afaareheena arrimaha biri qabsanayo, saacadda soo socda qabsanayo, arrimahayga ii hagaaji weeyaan. Taas marka siraadkaas ay kulligood ku wada baryootamaan. Waxa ay ku baryootamaan matalan kuwa buurhayba jooga, waxay ku baryootamaan siba qabiilka Gogoshi Qabe la yiraahdo, waxay dhahaan Awal Qaasim. Awal Qaasim ayay baryadooda ku dhisaan oo ay ka wadaan macnaha waxay ka wadaan ba Allah og, laakiin saasay dhahaan. Magaca Heybe waa Ibiska ku xaldo hadda anthropology-ga soo saaray, waa Heybe weeyaan, waa adduunka oo dhan laga yaqaano isagana. Waxaa jirta marka boqolkiiba 80 ayaa Hinduuga iyo Buudhaha
waxa ay markaas ay ka waafaqayaan dhaqanka ah dhaqankan oo siyaariska iyo noocyadan kale ta ah. Marka la isku soo duuduubo, waxaa dhaqanka ka mid ah dadka labada qoloba in ay beero yaryar leeyihiin oo qoys qoys ah, in ay caruurahooda iyo waxoodu ay aroortii marka aanan waxbarasho isku dhibin ee ay shaqo isku dhibaan, in ay sameeyaan ugaarsi. Ugaarsiga ay ugaarsanayaanna inay eeyo wataan oo eyle sida maanta eeyaha ugu gabraartaan, ay ku xaggana eeyaha ku gabraartaan. Eeyahaasna waa wax Ilaahay na amray oo na baray, ee wuxun ma ahan. Oo Ilaahay baa qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آيات القرآن أو دن آية معناها إله يقولي هي معناها وحي معناها كعنا آيات أنت سواء آخرين آينا هاد إسك معناها إسك شعاع وبعض مما وحويان وحولي هي إله سورة على نعم بقرن تاي وحويان يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمت من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله وحويان وحعاد وما علمتم من الجوارح وحعاد مكلبين تعلمونهن وحعاد بريسان وقادين معناه كوكت وحعاد كوكت برارتان عاد بريسان ووحي إلهي إذن بريعة وآسيد الله قبطة مرك إذن قبطان فكلوا مما أمسكنا عليك وحعاد قنطان وحعاد إذن قبطين أي نفس إذن قبطي هنا واذكروا نذكر اسم الله عليه مركا بسم الله الرحمن الرحيم كنا آيات دون ويان وسورة الأنعام بكتبتا وإيها كوكب رارتا وكوش قيستا ونفك إذن قبطان نحونا تبتي بي مركا وقلق ميان وواقاس قرآن كان حتى يسمى واسر القرآن كي آدم لو صوتري سيدا سوول يسعى مر البقلاء ومر با لو عسوة السنة ويهي قبل قبل برنامج كينا ايان كوسي قينا سؤال بان ربائنا برنامج كوسوا افمرنو oo ku salaysan arrimaha hadda ka taagan ee dalkeena barnaamijkaana wuu sii socon doonaa idan maalle daawadayaasha dambe soo galana saasan ugu bishaaleynayna insha Allah su'aashayda waxay tahay professor dalka Soomaaliya waxa ka socda culimada ayaa waxay aad uga hadleen marwo Soomaaliyeed oo wasiirad ah wasiirad Khadija oo dhawaan la yiri waxay gashatay dar sulwaal ayay gashatay culimo badan baa marka ka hadashay culimaduna dee inta badan iyaga ummada u ah indho oo hoggaamna u ah iyagaana bulshada inta badan ka wacdiyey dhibaatooyinka marka bal arintaasi adigu sideed u aragtaa in hawshaasi marwada wasiirada ah la yiri de waxaad jabisay dhaqankii Soomaaliyeed adigu marwa oo qof weyn oo waliba mas'uul ah ayaa sulwaal gashatay arintaas marka kala qaybsanaan ayay bulshada Soomaalida ku keentay sida ay culimada u arkaan sida ay wasiiradu u hadashay sidoo aragtay adigu arintaas soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim waxa wayan labadooda warta waan dhageystay shaqumal iyo marwa khadiija marka waxa aad ila saxsan marwa khadiija waa markaan diinta islaamka aan ka eegayna waxa wayan sheekh umal hadalkiisa oo dhan waxa uu ka bilaabay habar baa jirta habar maxay tala soo dirsaday oo markaas sirwaal ka shatay meel mashxar fanaana sirwaal ku soo kashatay ayadoo xaflad joogta. Hadalka marka aan eegno Sheikh Umar waxa weeyaan Qur'aanka inuu fahmo ayaa loo baahan yahay habar marka uu yiri automatically si aad wayba kaga baxdayba inay jawaab qaadato oo macnaha habar marka qofka oo qofku weynaado oo waayeel noqdo maxay tahay والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون النكاح أي لا يجر معناه أن قواعد حين هو كفر يستي جوردون كيجا مركا أن جوردونين أو إلما إن دلان دونين أن إنن أهين رقمات داي مرها تي رقمات دي سناك إن مركا فلا جناح عليهم إن أن يضعن ثيابهن مركا أي لا يجر واحد دم بأكما أهين إن دركوا إسكبتان وأن يستعففن خير من لهن إن الله يرد وسدعنا ودواء خير بوسيتا مركا إن يدرك وذا يوحد بس كخفيف يعني ماذا حبنا يستقال سعى هذه بس كجس عطحنا وحباب ما أهان وح يعني وح سكدد كل اللي جرى ومش مر بعد ذلك ما تيس مركا حبر هذا حقله
halkaasi marka qofka malwada ah uu yahay madax oo uu ummad hogaaminayo oo uu wasiir yahay dee iyo marka ay dhaqmaad deyso iyo aqalkeeda iyo gurigeeda joogto muna farq u dhexaynin? Waxa weeye way fiican tahay arrinkaasi in dadka la tuso xushma oo qof muxashama macnaha dhowrsan ahaan la tuso, hablaha yaryar la tuso, arrinkaasi waa wanaag. Balse kaa waxaa kana horeeya, kana muhiimsan in dadka qulubtooda wax laga dhaadhiciyo la bedelo. Matalan, isagu iyada ku eedeeyey Cumar wuxuu ku eedeeyey Khadiija in ay hablaha tusinayso dhaqankan, asaguna waxaan anigu ku eedeynaya haddeer oo ka muuqata meesha in uu asaguna uu dhiirigelinayo hala soo dilo. Marka ilaan markuu ninkaasi wax yiraahdo, dad baa markiiba u qaadanaya in ay diinta loo gargaaro wax la yiraahdo oo hala soo dilo qofkan oo Ilaahay awoodiisa Ilaahay ha loo gargaaro ay dhahayaan. Marka waxa weyaan asagiina dilkeedii uu u marmarsiyoonayay oo u maaragtay layn saxanayaa, iyaduna maxay tahay labiska ay labisatay, waa labiska ay madaxweynada maanta adduunka ugu qiimaha badan oo ugu sharafta badan waa muslimad, waa madaxweynada dalka Singapur ee barwaaqada adduunka ka dhigtay Singapur, waa gabar muslimad ah, surwaal bayna xiranta. Malaysia marka aanu joogay jaamacaddeena waxaa derbi walba ku dhignaa oo caadi ahaa in la yiraahdo jeans is prohibited for brothers, wiilasha ma xiran karaan jeans, laakiin hablaha labiskooda iyo maxay tahay jalbaabkooduba waa jeans. Marka dhaqanada ayaa kala duwan, dhaqanadii kala duwanaana asturaada marka ay noqoto ma jeans baa waxa astur yaqaana mase dirac, waa inaan taa kala eegnaa horta. Iyada wayahay gabagabadii saan usoo xorino, culimo badan ayaa ku nool Soomaaliya gudaheeda oo meelo badan oo culimo waaweyn ah, inta badan dhibaatooyin badan ayaa ka dhaca dalka. Marka dadka qaar, dadkii ka falcelinayay sheekha iyo marwada, dad badan waxay leeyihiin dalka Soomaaliya dilal baa ka dhaca, kufsi, barakicin, waxyaabo badan oo bini'aadamnimada kasoo horjeeda. Culimada marka ku eedeynayaan leeyihiin culimadu arrintaa kama hadasho, laakiin surwaal qof dumara gashatay ama gabar masar ayadoo bilaa xijaabo banaanka u timid way ku mashquulsan yihiin, adoo soo koobayo arrintaasi sidee bulshada loo tusi karayaa dowga wanaagsan? Taa waxaa loo tusinayaa oo qodob la xiriira mowduucanina ah, waxa weeyaan Soomaaliya waxaa ku yaala borderka laga aado samada laga aado ayaa ku yaala laga duulo dayax gacmeedyadii kulli. Marka aniga waxaanba ku fikirayba Soomaaliya waxaa kaloo ku yaala borderka naarta laga aado. Marka borderka meesha laga aadayo naarta laga aadayo inay Soomaaliya ku taalo, waxa igu cadeyna kulli nebiyadii meesha u bateen weeyaan nebiyada badankooda laga soo bixiyay. Labo waxa weeyaan dadkoodu waxay waa dad madax adag oo nooc kale ta ah. Taa marka ay noqoto waa dadkaygii inaan wax ka sheego waa gartay. Marka waxaa jirta culummada ayaa mar walba horseed ugu noqota waxyaalahaas. Haddii diinta la qaloocinayo, haddii dhaqanka la qaloocinayo, haddii dagaal iyo shuqtanimo iyo dhac la sameynayo, culummada horseed u noqda. Haddii dadka la khiyaanayo, kulli culummada marka hore ilaa hadda saas. Arrinta iyada aana culummada dhan ma aha, laakiin waa qaarkood. Qaar keena haatan noo ah dhaqankaas horseed u ahna waanu garanaynaa. Marka waxaa jirta waxaa loo baahan yahay oo keliya dadka Soomaaliyeed in ay iska daayaan rag caabud ee ay rabbi caabud noqdaan, taasoo ku imanaysa in ay kitaabka Qur-aanka ah bartaan. Marka ay bartaan waxa ay ka madax banaanaanayaan inuu nin maalin walba wuxuu rabo u sheeqo oo ninkaasu maskaxda ka haysto, ilaa ninkaan hadhow janno gelin maayo. Marka hadhowna Ilaahay kuguma cudur daaraya, anigu ma aqoona kaasa ay sheeqo, adigu waxaad u baran weyday ma taalo meesha. Marka inay diinta bartaan iyo inay isxasiliyaan oo ay arkaan kafac inay ahaayeen dad xoogaa fudfudud inay ahaayeen, taas baa anigu ku waaninayaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan ku saafmeerayna barnaamijkeeni taxanaha la magacbaxay taxanaha taariikhda Soomaalida iyo xiriirkii ambiyada, oo inta badan aynu ku soo qaadno sooyaalkii iyo geedigii bini'aadamka uu soo maray. Martina uu goor walba noogu yahay Professor Qaasim Xirsi Faarax
oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaalida oo degan dalka Canada. Barnaamijkan waa qaybtii 8aad, halkaan baan ka sii wadi doonaa wixii tala iyo tusaale ah. Hadduu alla yiraahdo, waxaad nagu soo hagaajin karaan ciwaankeenna irotv@gmail.com. waxaa kaloo naga heli karaan qaybta YouTube-ka, sidoo kale Facebook-ka, Twitter-ka iyo meelo badan. Professore, mar kale aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa, sida qiimaha leh aad goor walba nooga ajibto inaan barnaamijkaagna la daadayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.